وهاك داوديال markana waxaad ku soo dhawaataan warbixin ku saabsan guriga martida ee magaalada Kismaayo wariyahayaga Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa warbixintaasi noo diyaariyay isla markaana nooga soo diray magaalada Kismaayo. xarunta guriga martida ee dawlad goboleedka Jubbaland waa xarun aad u qurux badan oo ay ka muuqato juhdi iyo dadaal badan oo ay gelisay dawlad goboleedka Jubbaland. markii ugu horeysay ayaan tagay xarunta guriga martida ee magaalada Kismaayo. goobta ay ku taalo ayaa sidoo kale ah goob ay ishu qabanayso isla markaana soo jiidanaysa dadka dalxiiska u imaanaya magaalada Kismaayo. waa xarun aad loo ilaaliyo oo dhinac ku haysa xeebta badweynta Hindiya halka ay dhinacyada kala ka xigaan buuro yaryar oo aad arkaysid ama aad ku arkaysid ciidamada ammaanka iyo kuwa AMISOM. waxa intii aan joogay ama aan ku jiray gudaha xarunta martida ay ishaydu qabanaysay jardiinooyin aad loo qurxiyay iyo waliba goobo lagu xardhay calanka jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdirashiid Aadan Cabdi agaasimaha guriga martida oo aan kula kulmay xarunta ayaa iiga waramay goortii la aasaasay iyo waxa loogu talagalay in xaruntu qabato. guriyaha martida ee madaxtooyada Jubbaland waa qayb ka tirsan madaxtooyada oo loogu talagalay in la dejiyo wufuudda heer caalami iyo kuwa Soomaaliyeedba. guriyaha martida runtii wax badan bay ka caawiyeen dawlad goboleedka Jubbaland. runtii waxay u sahleen ummad badan oo aan imaan lahayn inay ku soo hirtaan. waa goob istiraatiiji ah oo ku habboon in lagu nasto arrimo badan oo horumar ah oo Jubbaland ka dhacay buu ka qayb qaatay gurigan oo wax ka fududeeyay madax badan oo caalami ah iyo kuwa Soomaaliyeedbana waa yimaadeen. waxa ugu dambeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalmo ka hor halkan deganaa runtii si qurux badan aan ugu soo dhaweynay aadna ula dhacay. waxaan ugu baaqayaa sidoo kale dhammaan maamul goboleedyada kale inay dhistaan xarumo noocan ah oo loogu talagalay dadka in ay u soo jiito magaalooyinkan u soo jiidato dad soo booqda. waana wax mira dhal ah runtii oo ku dayasho mudan waxaana iskale aragtidaas wanaagsan madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam oo fikradan iyo goobtaanba isagu iska lahaa. Cabdirashiid waxa kale oo iiga waramay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta iyo waliba qaabka loo qorsheeyay in madaxda iyo martida u isticmaalaan. gurigu waxa uu ka kooban yahay qayb gaar ah oo loogu talagalay hadba wafdigan ama delegate-ka qofka ugu sareeyo ugu mas'uulsan oo qayb gooni u go'an oo service-keeda iyo qolasheeda iyo wax walba u dhameystiran yihiin si aadana u qalabaysan iyo qaybo kale oo loogu talagalay in ay degaan dadka wafuudda kamid ah. qol walbana waxa uu dhameystiran wixii loogu talagalay hoteelada caalamiga ah oo kale buu u diyaarsan yahay. saxan-saxada iyo udgoonka ka soo baxaya xeebta badda ee ay ku dhinac taalo xarunta guriga martida ayaa kamida waxyaabaha soo jiidanaya dadka imaanaya xarunta. waxaana markii aan tagay ku shirayay xubno ka tirsan golaha wasiirada. xarunta guriga martida oo ah meel ka yara baxsan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay inta badan hoy u noqotaa madaxda dawladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, hay'adaha qaramada midoobay iyo waliba marti kale oo markaasi ah marti ka socota caalamka. Xasan Sheekh Axmed Cadde xarunta guriga martida ee magaalada Kismaayo.